subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan subaxnimadan idiin hayana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo warka soo saaray diyaarad ku dhacday deegaanada maamulka Galmudug oo ay ka arrimiyaan ururka Al-Shabaab; bannaanbaxyo looga soo horjeedo damaca qaawan ee Ethiopia ee biyaha Soomaaliya oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho xilli ammaanka Muqdisho aad loo adkeeyey; qaramada midoobay oo warka soo saartay heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia; munaasabad lagu caleemasaarayo mid ka mid ah nabadoonnada beelaha dega gobolka Hiiraan oo lagu qabtay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: 10 qof oo isku qoys ah oo lagu dilay dalka Pakistan. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo khamiis ah 11 bisha Janaayo sanadka 2024. subaxnimadanna waxaa idii warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. aynu ku bilownay qaramada midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warka soo saaray diyaarad shalay ku dhacday deegaanka Hindheere oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobay. diyaarad nooca qumaatig u kaca helikopter waa ay leedahay qaramada midoobay loona adeegsado dhanka gurmadka degdeg ah oo caawinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhacday goob ku taal dhulka dowlad goboleedka Galmudug oo ay hadda gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaaraddii shalay ku dhacday qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud, taas oo gacan gashay Al-Shabaab. warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu yiri: diyaarad kuwa qumaatiga u kaca helikopter waa ay leedahay qaramada midoobay loona adeegsado dhanka gurmadka degdeg ah isla markaana caawinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhacday goob ku taala dhulka dowlad goboleedka Galmudug oo hadda gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. wararka hordhacaha ayaa sheegaya in diyaaraddan ay la soo gudboonaatay cilad farsamo kadibna ay halkaasi ku dhacday. waxaa diyaaradda saarnaa 8 shaqaale oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, iyadoo ciidamada qalabka sida ay ku jiraan gurmadka iyo badbaadinta shaqaalihii saarnaa diyaaradda. waxaan idin la wadaagi doonaa wax walba soo cusboonaada. dhinaca kale, qaramada midoobayna waxay ka hadashay shaqaalaheedii lagu waayay shalay gobolka Galgaduud kadib markii diyaaraddii halkaasi ku dhacday. sida ay sheegtay qaramada midoobay, diyaarad helikopter ah oo ay leedahay howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa u gacan gashay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ku degtay dhul ay gacanta ku hayeen kooxdaas hubeysan. dhowr qof oo la socotay ayaa lagu soo waramayaa in ay qaateen kooxda xiriirka lala Al-Qaacida oo sanado badan dagaalo ka waday geeska Afrika. diyaaraddan ayaa ku degtay meel u dhow deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud markii ay soo wajahday cilad farsamo oo degdeg ah, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay sargaal ka tirsan qaramada midoobay oo ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey warkan warbaahinta Al-Jazeera. sida ku cad qoraalka, waxaa diyaaradda saarnaa 9 rakaab ah oo ay ku jiraan shaqaale military iyo sidoo kale qandaraasle. dhinaca 3aad, 6 ka mid ah ayaa la sheegay in kooxdu ay kaxaysteen halka 2 kale ay baxsadeen, wali ugu dambeyn la sheegay in la dilay. diyaaraddan ayaa cilad la kulantay wax yar kadib markii ay kasoo duushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sida uu wakaaladda wararka Reuters u sheegay Gaashaan Xasan Cali. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin diyaaraddan ku burburtay mid ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan oo la sheegay inay dileen shaqaalihii saarnaa. aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. halka dhanka kalena Washington Post ay qortay in mid ka mid ah shaqaalahaasi saarnaa isla goobta lagu dilay oo u dhashay dalka oo markaasi Masar.
waxana ay sheegeen in diyaaraddu ay cagadhigatay iyada oo nabad qabta sida ay qortay wakaaladda waa markaasi wakaaladda wararka ee Washington Post xilli wargeyska Washington Post uu ka soo xiganayay ilaa wareediyo gaaraya ilaa 3 kamid ah dadka deegaanka waxay sheegeen in markay soo xameen dadka kadibna ay markaasi al-shabaab ay soo gaareen goobta sidaasina ay ku kaxaysteen dadkii saarna halka laba kamidana ay baxsadeen kuwaasi oo ay sheegeen in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax markaasi ugu jirto dadaalo dheeraad ah sidii ay u soo samato bixin lahaayeen markana haddii aynu u soo laabano wararka la xiriira damaca Ethiopia banaanbaxyo looga soo horjeedo damaca guracan ee Ethiopia ee biyaha Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xilli ammaanka Muqdisho aad loo adkeeyay warbixinta warkaani waxa soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Aways waxaa saaki oo qabiisah lagu wadaay magaalada Muqdisho ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo loogu soo horjeedo damaca dowladda Ethiopia ee dhulboobka iyo heshiiska dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa banaanbaxa saaki dhacaya ayaana waxaa ka qayb galaya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee dowladda oo lagu amray in banaanbaxa ay ka soo qayb galaan xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi isugu jira wasiiro mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan u xil saartay qabanqaabada banaanbaxa weyn ee maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka ayaana saaki si weyn u adkeeyay ammaanka goobaha la filayo inay ka dhacaan banaanbaxa waxaana ay ciidamada gebi ahaan beheereen wadooyinka iyagoona gaadiidka u diidan inay soo galaan goobaha ay dibadbaxyada ka dhacayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filaya in banaanbaxa kala qayb galaan shacabka caasimadda Muqdisho kuwa oo la filayo in hadalla u jeediyaan dadka isugu soo baxaya magaalada Muqdisho banaanbaxan ayaa dowladda Soomaaliya ujeedkiisa ku sheegtay inuu yahay diidmada gadarada Ethiopia oo heshiis is-afgarada la gashay maamulka Soomaaliland taas oo ah damac baal marsan gobonimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya qaraarada gobolka iyo qaanuunka caalamiga ah aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aways oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya dhinaca kalena qaramada midoobay ayaa ka hadashay isla markaana war ka soo saartay heshiiskii dhexmaray maamulka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo dowladda Ethiopia Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaasi soo koobay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa khadka telefoonka waxa uu kula xiriiray xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres waxaana uu kala hadlay xaaladda gobolka iyo xasilooni darrada ee abuurtay damac iyo sidoo kale xadgudubka ethiopia ee ka dhanka madax banaanida iyo gobonimada soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana la wadaagay aragtida iyo siyaasadda dowladda federaalka soomaaliya ee ku dhisan daris wanaaga iskaashiga iyo sidoo kale ixtiraamka taasi oo barbar socoto in dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya aynan aqbalaynin in lagu soo xadgudbo midnimada iyo sidoo kale dowladnimadooda dhinaca kalena afhayeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaana waxa uu ka hadlay is-afgaradka ay kala saxiixdeen Soomaaliland iyo Ethiopia kaasi oo si aad ah markaasi uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya is-afgaradka ayna Soomaaliland waxay ku sheegtay in marin badeed 20 kilomitir ay ka ekeynaysay Ethiopia muddo 10 sano ah halkii Ethiopia ay Soomaaliland ay u fidinaysay aqoonsi Ethiopian weli ma aynan xaqiijin inay aqoonsanayso Soomaaliland balse waxay sheegtay inay darsi doonto sidii arrintaasi mowqif cad ay uga qaadan lahayd afhayeenka xogeyaha guud ee golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayaa wariyaasha waxa ay weydiiyeen arrintan waxaana uu sidoo kale uu sheegay xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale isaga xogeyaha guud waxa uu markaasi dib u xuseen golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay si joogta u cadeynayaan ixtiraamka ay u hayaan madax banaanida wadajirka dhuleed iyo midnimada soomaaliya ayuuna yiri afhayeenka xogeyaha guud waxa uu rajaynayaa in dhammaan markaasi dhinacyadu ay yeeshaan wadahadal nabadeed oo markaasi wax ku ool ah si ay uga fogaadaan fal kasta oo xaalad markaasi uga sii dari karta gobolka iyo sidoo kale daris wanaaga mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay markana munaasabad lagu caleemo saarayo mid ka mid ah nabadoonada beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay duleedka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaani kasoo diyaariyay ayaa ka qayb galay munaasabadaas
كلان قاطي مدشان مالينا هو يسوق بنقابيين بيش قوليد آدان بلوين تعالي مدحوين حوالي ايا كاقب سومي ديگان كاقدون وخوستاق مقالة تيدان قبل كهيران كلان كايا لوغا هل ايا ايا بيش يدون اللغو الدورتين نبضون محمود حسين عدو كاس ومتالي دونو بيش قوليد آدان مناسبة بلارن ولغو علي مساري النبضون كايا نكاد عدي ديگان كاقدون وحانا كسو قيب غالي نبضون علماء الدين اقوان يهانو هاوين يدلي يركا كلا سعدي بيلها كلا دواني حوالا وقهرين قار كميدا نبضون دي كسو قيب غالي كولان كا عيا شيغين اي سود لوين ايا نبضون كا لانا شاقين دونان انوو نكال ايلا محمود حسين عدو حد أنا كهذا لا أنا كشيء أفكا ليس فرنبج أما أفكا فرنبج لا غير واسال لك عاد لو يغنم بلين أما أفكا غير واسك هذا لا واسود ويني وقعدني ونسلي كرنا الله كده عن لين الله قول أنت هذا عرب كان كسر فرني أو واسك ويجو رياني وقعدني مركز سيرة سلنا هاي نبضون وما هن قولي آدم كلي وما هن آدم حقلي وما هن نبضون كلي حقلي محمد نبضون وما هن كلي علي مدحوين كلي نبضون وما هن حوالا نبضون كلي وما هن ونبضون مسلم لبعض وحن مهد علينا ومركل مهد علينا لمن كاس بيشاس اللي راد الرير قولي آدم وعن كوك هالمين لنا مركل وحن ندعين لنا نبضون كلي وحن ندعين لنا حلك الله صار إلهي سبحانه وتعالى هلا قرب قلو كسر دو هذا وأنا بضون قولد آدم وأنا بضون آدم حقلي وأنا بضون محمد علي وأنا بضون علي مدحوينة وأنا بضون مدحوينة عيسى وأنا بضون عيسى دقة وأنا بضون دقة سمتاليس وأنا بضون حوادلة وأنا بضون صوماليات وأنا بضون إسلام بضون كبش قولد آدم أي دوبتي أي كل على مسارتي كده موي أنا بيش حرام علي هذا الكلام يوم ما وصل وينينا قار كم إذا دلني يرد بيش قولة هذا نيا شجعين أي كفر حسين يهنا بضون كأي مانت دورتي بيشا وحكم إذا دلني يرد بيش قولة هذا نيا نبضون كهذا صوت دورتي وحلا يا نبضون ككي توفيق الله وفجي الله كديكو حفلة دانات قائمة هي قائها بدن لغو على مساري نبضون كنا محمود فود عدى بيش قولة هذا أنا أقول الله يا عفك هواك وقاضني وتابرينا أنا أقول الله عفك دلي هذا نبضون كمش كدورني وأسود ويني نبضون محمود حسين عدو نبضون هبل يا خلايا قبل قبل دين نبضون محمود حسين عدو أي شيء جين يسقى وسنتر تنقلين بل سدد كيس اللجع ليستين حلكا يسقون النبضون نذك لك عود سدي إن إلى الشقيان waxaan u mahadcelinaya intay dooratay iyo intay islaam oo muugayge magalkayga taqaan ama ila joogto ama walaalay ama balashida ah inta amarka ka gudbo waxa la yiri rasuulka subhanahu sallallahu alayhi wa sallam muslima raadin la wuri in lagu la soo raajo maahayn anuu muslima raadsan waana leena soo raajay dadkii la soo raajay إلهي أوكل ما يا عيا كالم لوك الربا إن إله شقيان ومدو شقيان إيه نبض دوي ملك استيجوكان كان إلهي يجي يري ومدى إسكالها وأنا جن لا دميز عين دي مع إيشا جا يكسر لا تي هدور إيشا جا الأسماء عابن الأم عابن معنا أسا إلهي إلهي بان كالم ويدي سنينا حلكي ليس أرتي إنه إلى المغادرة تأجوبة بعديه وما دوحي يجع شيء يجع شيء أو غير إلهي سيو شرط إلهي كان بتقوليه وها غير إلهي أفره القلب جاي نجعلان إيه محبة إلهي سكان قريب أدمو ماتين يا محمد إبراهيم أحمد أور بحنتا أور كاسي إن لسعتين يا هلك أت كلا سعتنا وقيبها كلا جديسن إيه راوين مركنا دي بدأ طبعاً قف أو إسكو قيس أي لجود ليدل كا باكستان tobanaan ka qof oo isku qoyska ah oo ku jiro ilmo yar oo laba jir ah ayaa lagu dilay weerar argagixiso oo xilli dambe oo habeen ah
كان عاي قويقة قلبيد اي دالك باكستان وحاسدا سي الشيغي بوليسك لبنين اولا لا اه حاسس كودا يليح عرور اه ودودو تهي لبايا طبان ايا كير يقف مرتيا ايا لقود ديلي دقمادا لكي مروات قبل كا خيبر بغتوا هابين كتل هذا baaritaanka horudhac ah oo isoo jeediyeen in uu la xiriiro argagixisnimo iyo taliska booliska ee degmada Bariq Xabid oo u sheegay wakaaladda wararka AFP khilaafka qoysaska ayaa waxa ay ku badan tahay dalka Pakistan laakiin gobolka qoyi ee galbeed ee dalka Pakistan halkaasii oo bilooyinkii ugu dambeeyay ay bulshooyinku u hoggaansameen xeerarka sharafta dhaqanka waxna ay noqon karaan kuwa rabshado leh oo sii jirin kara qarniyaal meesha ka masaari karto suurta galnimada nacaybka shakhsiyadeed amniga weli waa inuu baaritaan ayay dheeraad ah ayaynu ku aadan ayaynu ku haynaa ayuu yiri sarkaal ka tirsan saraakiisha booliska Mamoor Shah ee u hadlayay wakaaladda wararka ee FB waxaa lagu dilay hub seef qaarkood ayaa waxaa ku yaala dhaawacyo xabadaha ayuu yiri booliska dadadani ayaa waxa ay booliska ay ku wargeliyay kusoo wargeliyay dariska qoyskan bisha Maaj ee sanadkii tagay isla gobolkaasi 19 qof oo ay ku jiraan siyaasi caan ka ah degmada ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo lagu eedeeyay khilaafka ka dhaxeeya labada qoys sidoo kale 19 qof ayaa daqiiqad gudahooda waxa lagu dilay isla gobolkaasi bisha May ee sanadkii tagay markii laba qoys oo ka dhax qarxay dagaalka salka ku hayay muran dhuleed oo soo jiitamayay 19 sano dagaalka la xiriira qoysaska iyo dhumuran dhulka muranka dhanka dhulka ah ayaa ku badan dalka Pakistan guud ahaan warkii subaxnimada kala socoteen hiraaway qaybaha kala gidisan ayaa intaasi ku idil subaxnimadan waxa soo saaray isla markaana farsameynaya Cabdi Majid Macallin Aways waxa idil socodsiinaya Cabdiraxmaan Macallin Muuse tan iyo kulanti dambe waxaan idin kaga tagayaa sidaasi nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay daacadda Hiraanweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalac kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio Hiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Galbeedweyne ay dib kaga dhageysan karaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com sanad waxa mar walba taagatahay daboosha baahidaada internet waxa shirkada ka helaysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu uu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysa sanad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalmood